xaalad adag ayaa dunida ka taagan dalalkii nato ayuu dagaalladu kusii fidayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn <laughs> ee ruushka ayaa ku qarxay meel ka baxsan xuduudda ruushka gaar ahaan boland haddaba arrintan waxay ka dhigan tahay in dagaalka ruushka iyo ukrain uu ku fidayo dhul aan ahayn labada dal xaaladda dalalka nato go-aanka kama dambeysta ah war ay ku dhawaaqday boland oo gilgila dunida suuragal ma tahay in dunida nato markii la taabto

ayaa waxa ay weerara ku qaadeen qaybo badan oo kamida ukraine waxaana ay ku qaraxday gudaha dhulka boland tan oo waxy ka dhigan tahay in hubka ruushka ay gaareen dhulka nato maadaama boland ay kamid tahay dalalka nato boland waxay ku dhawaaqday in ay baareyso diyaaradda ruushka ee gudaha dhulkooda ku qaraxday ruushka ayaa in ka badan boqol gantaal ku dhawaad iyo bak, boqol diyaaradood aan duulyo lahayn saaka ku weeraray ukraine iyada oo weerarka lagu beegsaday dhammaan xarumaha tamarta ee ukrain ukrein waxay u wu muuqataa inay markaan burburayso oo xaalada ruushkuna uu xanaaqsan yahay waxay taasi ya ka dhigeysaa xaaladaa lisa in mar kale uu gaarayo ruushka ayaa dhammaan ka raacay shabagadaha korontada ukrain weerarkii ugu ballaarnaa ee dagaalka tan iyo febraaryo ee sanadkii hore weerarada bilowday ruushka waxa uu weerar ukrain ku qaaday laba boqol oo gantaal oo diyaaradaha droonka ah waxaana sidoo kale uu ku dilay toddobo qof waxa uu duqeeyay xarumaha tamarta ee dalkao dhan sida uu sheegay ama ay sheegeen warbaahinta kiyev halka xubin ee ka tirsan naato ee dalka puland ayuu usheegay in laga yaabo in diyaarad daroon ah ay soo gashay hawadeeda korontada ayaa gebi ahaanbagoday biyola-aan ayaa jirta waxaana laga soo sheegayaa meelo badanoo ukrain ka mid ah waxa ay ku jiraan qeybo badan oo kiyev sida ay saraakiishu sheegeen weerarka waxa uu ahaa kii ugu adkaa tan iyo duulahanka baaxadda leh ee ay ruushka ku qaadeen magaalada kiyef iyo guud ahaan ukrein ruushka ayaa kor u qaaday weerarada uu ku hayo xadka korontada ee ukreen bishii maad waxaay kiyef usheegeen in uu ku ekaa dadaal wada jira oo lagu dhimayo nidaamka kahor xilliga jilaalka kasoo cusboonaaday dadkuna waxay u baahan yihiin inay helaan koronto iyo biyo ciidamada cerka ayaa soo riday boqol iyo laba kamid ah boqol labaatan iyo toddobo gantaal oo soo galayay iyo sagaashan iyo sagaal ka mid a boqol iyo sagaal kamid a diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee droniska dagaha ciidamada cirka ee ukraine mikalova ayaa sidaasi ku sheegay tilegaraamka isagoo tilmaamay weerarka cirka ee dhulka in badda inuu ahaa midka ugu ballaaranaye dagaalka la qaaday ruushka ayaa weerar ciry dhuliyo badba ku qaaday ukraine waana weerar balaaran wixii ay geysteen maanta laakiin tallaabida xuduudda ee wararada ayaa dhalineysa shaki weyn oo ah in naato ay ku biri karta dagaalka oo ay si kafool kafoola isku wajihi karaan ruushka iyo dalalka naato ka tirsan sida uu sheegay ra-isul wasaare daniel shamal shan iyo toban gobol ayaa soo gaaray burbur xooggan madaxweyne valadam ee silolisk ayaa sheegay inay jiraan khasaaro badan oo dhanka tamarta ah silolisk waxa uu sheegay in uu kala hadlay jawaabta ukraine ee weerarka isaga iyo taliyaashiisii ugu sarreeyay waan diyaarinaynaa jawaabteena waanaay ka shaleyn doonaan ruushka ayuu yiri madaxweynaha wadanka ukrain fallada merceloneski wasaaradda difaacae ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay u adeegsadeen hub si sax ah ay u duqayeen kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah ukreine taasi waxa ay keentay inay taageerto dhismaha milatariga ee warshadaha waxa ay tixday saldhigga tamarta saldhigka waa comishinaarka sidoo <muchos> kale gaaska laga soo saaro iyo meelaha lagu keediyo hubka diyaaradaha ayey dhammaan duqeeyeen ciidamada wadanka ruushka gantaalkan iyo diyaaradaha anduuliyaha lain e droinska ee salfo loo yaqaano ayaa yimid iyadoo ukraine ay sheegayso dhul cusub oo dulaan weyn ay ku qaado dhanka xuduud ah oo lagu qaado gobolka carx layirahdo ee ruushka ka tirsan halka ciidamada ruushka ay si tartiib tartiib a ugu sii durkayaan bariga ukrain iyagoo xiraya xarunta gaadiidka ee loo yaqaano vacrovs kadib markii uu waa la kulmay saraakiisha ugu sareysa madaxweyne falada mirceloniski waxa uu sheegay in go-aan la qaatay loona qaatay xoojinta dhirirka dheeraadka ah ee horay ee dhanka bakrovs loo yaqaano kaasi oo arkaya in ugu yaraan lix iyo konton isku dhacyo dagaal ah maanta oo talaado ah laga soo wariyay militariguna ay sheegeen buland ayaa sheegtay in baaritaanka lagu hayo markii shay usoo galeen hawadooda lagana yaabay inuu ka degay dhulka buland waxay u badantahay inay ahayd diyaarad aan duulyo lahayn waxaan u maleyneynaa in sidaasi ay tahay sababtoo ah jihada duulimaadka iyo xowliga ku socdaan waxay muujineysaa in hubaal aanu lahayn gantaalada jaga oo ah afayeenka taliska howlgelinta ciidamada buland ayaa usheegay ritrs laba diyaaradood oo noocaan duuliyah lahayn oo ruushku leeyahay ayaa ka tallaaba xadka belaruus sida uu sheegay taliyaha ciidamada cerka ee ukraine saraakiisha ugu sarsareysa ee kiyev ayaa mar kale ku booriyay xulafadooda iyo hubkoodaba inay hubkeenaan ooawaa ogolaadaan weerarada fogfog e ruushka iyo gudaha dhulka caasimada ruushka sinisk ayaa sidoo kale laba jibaaray baaqiisa ku aadan in xulafadiisa ay kusoo biraan dalka iyo dagaalka si ay usoo ridaan gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee hawada ukraine ay kusoowaa kusoo aadinayaan ruushka ukraine ma lahayn wax uba oo ridada dheer bilowgii dulaanka balse tan iyo markaasi waxa ay soo saarta noocyo kamid ah ama nuucib badan oo kamid e da a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ridada dheer waxaanay u adeegsatay inay ku garaacdo bartilmaameedyada guunta hoose ee ruushka ee udhexeeya warshada saliida lagu sifeeyo iyo garoomada ciidamada dhamaadkii isbuucii hore zeliski waxa uu sheegay in ukraine ay sameysay gentaalka aan duuliyaha lahayn ee cusub ee loo isticmaalay in lagu weeraro ruushka oo ka awood badan oo kana dheereeya qadabka kale ee ku jira ee arintaraadeerka ee kiyev ugu yaraan toddoba iyo afartan qof ayaa ku dhaawacanto ay ku jiraan afar caruur ah sida ay sheegeen adeegka gurmadka gobollada laga soo sheegaya weerarada awooda ama kaabayaasha muhiimka ah waxaa kamid ah halka layihahdo volani iyo sidoo kale rivni ee waqooyi galbeed ee ku yaalla laviv evno iyo sidoo kale galbeedka magaalada layihaahdo samadometer ee waqooyiga ku taala sidoo kale magaalooyin muhiim ah ayaa dhammaan laga duqeeyay oo bartamaha iyo koonfurta ah sopesiciaa oo koonfur bar ukrain ah odaaso oo koonfurta ku taalla iyo deegaano kale oo bartamaha ukrain dhaca ayaa la, aya la duqeeyay wa sallisku waxa uu sheegay in qaar kamid a xarumaha rayidka lagu soo weeraray risaas fara badan dalka diriska la-ah ee moldova kaasi oo shabageisa uu ku xiran yahay kan ukraine waxauu ka warbixiyay waa caqabadaha iyo carqaladaha yar ee ka yimid shabakada korontoda sarkaal katirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee ukraine ayaa sheegay inay beegsadeen warshad koronto oo ku taala gobolka kiyev muuqaal lasoo dhagay baraha bulshada waxa uu xaqiijiyay in wakaalada wararka ritrs ay muujineyso biyo xireen burburay iyo dab ka kacay goob ay ka muuqato shaqo joojin muuqaal gaar ayuu ahaa sida la xaqiijiyay waxaana uu muujinaya gentaal ku dhacay geedka biya gobolka waqooyi bari ee saami halkaasi ukraine waxay ka bilowday dulaanka ay ku qaaday ruushka lixdeedii augosto mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xarunta kaabayaasha treen waa tareenada la garaacay lana duqeeyay laakiin ma aysan sheegin mid aan faahfaahin dheeraada ku saabsan nin lixdan iyo sagaal jiro oo ku noolaa gobolka la yirahdo denebrosk iyo oo beraley ahaa islamarkaana ku noolaa gobolka soobarsishyaa ayaa kamid ahaa dadka ugu yaraan todobada qof ee la xaqiijiya inay dhinteen sida ay sheegeen saraakiisha maxaliga ah iyo kuwa kale waxaana ay ku sugnaayeen gobolka kharkif sidoo kale volan i gobolka la yiraahdo

mid kastaa waxa uu leeyahay weeraradan ayaa looga dal leeyahay in loogu burburiyo kaabayaasha muhimka ah iyo dadaalka dhinac walba ee dagaalka loogu aado iyo midka kan kaleba uu uga adkaanayo warbixinadii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ruushka u laba jibaaro weeraradiisa waxaana uu qorsheynaya in weerara aan loo kala harin uu ku qaado fariisimaha ciidamada ukraine ay ku leeyihiin dhammaan gobolada hadda ruushku uu qorsheynaya inuu weeraro hadiise taasi ay dhacdo waxaa suuragala in mar kale ay sii laba jibaarmaan weerarada iyo qorshaha muhiimka ah ee ka dhankaan dhinacyada xaalada waa laga deerinayaa dhanka ukrein markii loo eego waxaana taasi ay muujineysaa in xaalada halisa oo isbiirsaday ay ka taagan yihiin magaalooyinka waaweyn ee dhanka ukrein ukrein iyadu waxay rajeyneysaa isbedel weyn oo muuqda inay ka gaarto guud ahaan xaalada qase iyo marka loo eego qeyb ahaan in ay magaalooyinka waaweyn ee dhulka ukreen la duqeeyo duqeymuhu waxay yihiin kuwo saameyn ku leh nolosha kumanaan qof waa kuwa aada u adag in laga warbixiyana aysan suuragal ahayn macluumaad dheeraad aan laga heli karin qorshayaal muhiimana degsaday waana waxa kaliyah hadda ay ukreine rajeyneyso inay tallaabooyin ka qaado waxa ay u muujineysaa taasi inay dhacdo weyn tahay iyadoo israa-el ay difaac weyn ugu jirto inay carqaladeeyaan nidaamyada iyo sidoo kale qorshaha isku fahamka dhinacyada guddaan saaxibayaal halkaas aanu kusoo gabagabeynanaa baraam shureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxibayaal nabadgelyo